بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير ورحمه الله وبركاته. دوبت لعبه تيروس لعبه تيروس كاستو اد دوكا كجوكتين وا اريم هنا. كسو دبو مو خالص عابو بحاسو اداي ميل سويمينغ اه ميل مساج اه واخ ولبا او بودي اورون جيرك يعني لو سمي جميع سدين قوتو وحي او بدن وا ميل ماركت ريلاكسنا او جيرك لو راخير ميش ربا عابنا ماركت خغير ان سو ان ديو جوجل كاك سو فيري ميش واسو اركي وا مركي اوغ ريسي ان ادايو هور مو امانين يعني واسو اخرست ديتيلز كيد واخ ولبا بخنتد واسو اوغاداي اكتن سو ساري ميش وان ايماداي وا هلكان فيو غان هيستا عدل ضد بموب دبالن وي ار جوجل واسو خالد مشان عدل مو كان ميل عدل وكان ميل عدل لكن وا غرا مه با خبودا ولي مش قدان سو فيرنا ميل وحبنا جرتو مساج نسو سمايو ريلاكسين بودي لا سمايو وحيو بدر ماركتي او عفواتك وناكسن banaankeed waa soo arkay bal hadan gudaha aan fiiriyo aqtiimeeyo xaalkeed soo yahay meeshaan aad raxaysataa dibc badan ay haysataa oo rating ah oo dad badan maareeyto waxa jirto online-ka oo kasoo rate gareeyana jirto oo points siin baa yaani codaynta aan meesha gareeytaankeed waxa sameeyaysa intaan jacuzzi spa waxa wana sameeyaysa gym gym arwa intaan gaaji man food onto la muran waa taas ka sabay ad anyway waxa hadda intaan ila service keda marka soo bookintid kadib inta soo garisa halkan waxa way sanduuqyo alaabta la gashaneysid si la cala maaragta aad u qof ay xadi isana ahaad ima jirto daa oh yes okay thanks man sanduuq walba fur oo ayu leeyahay furaha saa ku galisa marka aniga furheega waa kan gacanta aan ku taa alaabta muhiimka ta gashaneysa meesho hadirto labis loo siinayo oo maaragtay aan gashaneysid adiga masaad lagu sameynayo hadda dabaalaneysid message-kaas iyo dharkaas wax dhan dharkaas labiska kulli waxa ku jira service-ka ku jira aan dharkay waa kana kan barkay maam ii weeyaan moogi daaskana ii diyaariyan aan id daaskaas aan ka tasantan haa bro this one is double XL oh yeah this is not my size you have smallest size you have small or medium cuz I'm skinny waxaad isiiyay ndee large dress isiiyay LS isiiyay ma aan khaataa finaan miin waan baa haaksi drum booma fiir dhaxjistay isuu khaldiga kan ma bisha si dhaqaabe ka whatsapp chrome be oo xafad ag soo khaatay xanu yoo lacagtii in khamdaa hadda leesi barka ay xoya barkii bajax ma bixkar xafad ma ilaa kan leesi problem waan marka daraad musiye barkaan maragtay yaani markasta way dhaxaan so laakin kalsoon ma qokiyan tala mahbus ma ay mahbus dar leeli ii gali bisinka kaacirka kamerada soo qaatna anadu dabkayda mar badan dabkayda ma maqashan so si dabkayda min waa ma ka taxadaray dabtan waxa lagu talgalay ina mobilka ay gashatid aan geedka gacanta waxa kan haysta kana furaysa maana scan please ismarna marka waka Safe, right? Yes, bro. What is this? Hi. What is this, bro? Sona. What about family? Can I see it? Sona, kula. Sona, kitna sona, hey. What? What am I going to start? Hey, it's too much. Ha ha. Will you go? Who do you have to get it? Who do you have to get it? Who do you have to get it? I'm going to get it. I'm going to get it. I'm going to get it. Time to jacuzzi. Ada jacuzzi aan soo galay. Ah, waa dhisan yahay. Ah. Cid la mesh aan la ka dhax socdo. Inta la gashay jacuzzi ga. Mesh aan mujeeda. Spa chat oo qoran kana riixaysa. Waa biyo khandaac oo dabarka ka garaacay oo jukinaya dabarka korka meelo meelo bay ka jukinaya. Waa maarigta yani sida adigoo lagu masaajeynaa amal waaye caafimaad kale aad ugu fiican tahay kamarada iyo codka yani buuqa meesha aragtidana xoogaa meesha biyaha kan baca soo yeedhaayo biyaha kan baca markii lagu baxa kadib waxaa la galayaa halkaas qolkaasna asna waxa waaye waa dhax fadhiisaneysa waa qol maaragtay isagana oo dhididka keenaya yacni
si walba maaragta korkaagu qaboob yahay marka xagaa gashid waxaan noqonaysaa qof maaragta dhididka socda oo dhididaayo marka halkaa kasoo baxdidna waxaa geli doontaa qolkan kale qolkan waxaaba isaga qaac waa meesh dhan saasi u qaacaysaa meel qaac badan waaye inta waxaa ku jiro biyo biyahan waxaa lagu sii kululeeyaa halkan halkan waa taawanin waaye waa dhagaxaan dhagax waaye kan laakiin dhibaa ka shidan kuleel waaye tusaale ahaan haddaad maaragta biyaha ku qaado fiiri se u shanqareys maqali ah akaahe iska jir shaah waa lagu karsan karaa tan kale meesha waxaa leedahay mercury leedahay waad qandac waaye kan haddaa wareejisid oo saa samaysid yacni kuleelka aaduu noqonaa wuu sii kordhaa kuleelka waa meel aad u kulul badan waxaa loogu talagalay meeshaan in jirkaaga ay kasoo baxdo wasakhda dhan way kasoo baxaysaa hadda waxaan rabaa qolkan qaaca inaan galo qaabkiis waa sidaan ujeedin oh my god meeshaa ma la geli karo no sorry muraadsi na khatfiir kamerada sub kamerada aan nadiifiya may meeshaas kamera ma la galaayo ana nafsadeedaa galaa kasoo baxaayo marka wuxuu gudaha ka jiro banaankaas kugu soo sharxaa iga tagdhan ilaa meesha ugu soo bixiya kuleelka adduunka waaba meeshaan waxaa loogu talgalay inaa maaragtay kreem waxaasaa ka marsatid sarfiska lacagtaa dhiibta ku jirtaa kan timaha ku qalijisane intana waxaa yaal shukmaanada kuwaan shukmaanada qubayska waaye daqiiqad walba bedelayaan saafilaayo kuwaan waxaaba yacni waa ka had anigaa xiranahay darka duka qoyo halkana darka bedelaysa saaskaaga baxsanaysa hadba ay kugu jirtaa caajis badan ma jiro alxamdulillah kurkiga wasakh badan ay ka baxday maal walba kumaysan jira ama maal walba kumaysan jira adan kurkiga wasakh saasi ka sababtaan waxaa laga oqnaa cuntada waaye gudaha waa buufi waxay ku jirtaa sarfiska ku jirtaa cid wax kudhees ma jirto maxaa cunaysaa maxaa wax badan cunaa maxaa waxdar cunaa cid kudhees ma jirto kusi meesha waxaa ku joogtaa lacagtaada waxaa hubsanayaa cuntada inay xalaal tahay in kale waa weydii aan cuntada xalaal tahay sababta weydii wax kalmaa meesha waxaa ku arkay in dheeraan badan aan ku arkano in dhayar qofkii aqoonin in dhayar magacood halkaan kusoo qoray anay maqlaa maro magacood markaa sheegaayo bilcaafiya calaya sidoo kale meesha waxaa leedahay ice cream bismillah ataa meeshay ku jirtaa sarfiskay ku jirtaa soo marka raaxas waay soo baxay ila cunaa ma mariyo alxamdulillah waa la soo cashay caloosha waa la soo buuxsay waxaa meeshaan kareystay 6 saacadood hadda waxaa isticmaalay 4 saacadood marka 2 saacadood kale masii joogi doon waa iska baxaa xafadida iskaada sababtoo ah wax badan haddaa sii joogo wax kalaa qabanaa ma jirto waxaan imaaday habeen idoo ay tahay marka waxaan rajaynayaa maalin kale inaan imaan doono idoo maalin ay tahay insha allah kos meesha waxaa la ii sheegay inay maalintii maaragtay isbeshal markay galab tahay ay aad u qurux badan tahay jubigana uu aad u macan badan yahay 6 saac ka sokoo waxaa kaloo la kareystaa 12 saac 24 saac intaas maxaa ka sameynaan iskaabulo ay keliya ahay haddii maanta maaragtay xaasi ciyaal ay la socdaan ha macquul tan afar saac ama toban saac baa kareysan karaa marka sidaas daraaddeed kirada ugu yar waa 6 saacadood saasaa 6 saac u kareystay ma fariisan karaa baxar okay qofkii rabo inuu halkan maaragtay damaashaad u imaado haddaad joogtid maleysiya insha allah waa ka caawin doonaa haddii aad rabtid dalxiis nooc walba meel walba maleeshi dhexdeed haddii noqoto kuwa lambuur haddii noqoto linkaabi benaan meel kasta oo loo dalxiiso waa ka caawin doonaa waa kula jooga waxaad igala soo xiriiri kartaa emailka halkan ku qoran meel walba anaa kuu jooga ku geenaa insha allah haddii maaragtay information badan u baahan tahay ila soo xiriir haddii ay jirto inaad maleysiya ku nooshahay oo aad ila joogtid weli waa ka caabin karaa waxaa laga yaabaa yacni meelo badan oo aniga aqaano oo adiga aqoonaa jirto iyo meelo badan oo adiga aad taqaanid oo aniga aqoonin qofkii rabo inaa aniga maaragta aa wax weydiisto kama xishoodo adigana sidoo kale waxaa laga rabaa inaad naga xishoonin ila soo xiriir waa ku geenayaa don wori si kasta ahaataba hadda waa baxayaa waa isdiyaarinayaa labiskayga adiga xirinayaa kadibna waxaad kugu macsalaamayn doonaa banaanka activity-ga caawo meeshuu kusoo dhammaaday kulshii yar jecla sli waa kadhi sideeda kusoo noqon darkaa ku imaanaadaa labiskayga bixiga ku soo naqsaday ilaa meesha labiskala lagu siinaa labiskaas kale lagu siinaayo waxay ka micno tahay inaa maaragta meesha ka booking garaysan tahay yacni inaa maaragtay lacagta aad bixisay inaa meesha maaragtay aad booking garaysatay ay caddaynaysaa labiska meesha yaal inaad gashatid ilaan hadhow waxaa laga yaabaa qof maaragtay oo meesha joogo ama qof meel kusoo booqanaa oo labiskale wato inuu imaado si dadka loo kala saaro darteed aa labiskale iskaga bedelaa waana qasab meesha sharcigeeda waayo
60 اتر دمانتي الجلب جفسه ده هو مع سلامات تو دمتي لما تيتي دابشان مخك داوته فضلا هديها مخك وعجز الكرام فديك راح استن وكا دمت الواحد اللي دينا خير عفمات باش مش برواخ فرح دور رنا عمرنا العباس بلادك ودرس وحنا بلانا مخك انا مخك حكا وقتي كاكا كفايده سو كومنتينا وردو دي خصو يغنا فنو